wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed barre maxamed iyo masuuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka hirshabelle ayaa maanta gaaray degmada balcad ee gobolka shabeelada dhexe ujeedka safarka masuuliyiintan ayaa waxa uu ahaa dhagaxdhiga garoonka kubadda cagta dr ayuub ee degmada balcad iyadoona halkaas ay ku soo dhaweeyeen masuuliyiin ka tirsan maamulka degmada balcad ee gobolka shabeelada dhexe dhagaxdhiga kadib warfadeenka waxaa la hadlay gudoomiyaha degmada balcad qaasim cali nuur qaasim furdug iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda hirshabelle dhaxalgal ah isdhexgal bulsho maadaama uu yahay isteediyada kalena ay samaysteen garooman waa ku qasbannahay annagana inaan ka daba tagno samaysanno garoonkan waa garoon ay iska kaashteen bulshada degmada balcad qaybaheeda kala duwan iyo maamulka iyo hay-adda i o m iyo dowlad goboleedka hirshabelle loo iskaashanayo waxay u baahan tahay difaac sidii reer balcad looga bartay ay u difaaceen hantida danta guud ee warshaddii ay u difaaceen in garoonkan ay u difaacdaan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galnay dhagaxdhigga garoonka doctor ayuub jeyo ee degmada balcad kaasoo aan rajaynayno in dhowaan la gabagabeeyo gudoomiyaha iyo markaan wada hadalnay dhagaxdhigga ay noqoto waxaan dhahay waa xildhibaanadii deegaanka iyo wasiirkii dhalinyarada ciyaaraha inay ka soo qayb galaan waayo wasiirkana waxa waaye waa degmadii ugu horreysa ee hirshabelle u imaado marka mudnaantaasi gaar a u leedihin adinkana ogaada garoonka hadduu inoo dhammaado oo shaqadiisa ay dhammaato xarigjarkeedana insha allahu tacaala madaxweynaha dowladda hirshabelle ayaan ka soo qaybgelin doonaa isagaana noo imaan doona noo furi doona hadduu alla idmo waxaan kaloo samayn doonaa garoonkan maadaama uu garoon diyaarsan oo si casri u dhisan uu noqon doono xulka kubadda cagta ee hirshabelle ee tartanka maamul goboleedyada halkaanay ku aalmitayn doonaan insha allahu tacaala wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wasiir xildhibaan maxamed barre maxamuud wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed barre maxamed oo isna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in dib u dhiska garoonkan dhowaan uu bilaaban doono islamarkaana shacabka ku nool degmada balcad laga doonayo inay ka qayb qaataan dhismaha garoonkani maanta waxay inoo tahay farxad weyn inay noqoto hirshabelle degmada ugu horreysay aan soo booqdo booqashadeeda ugu horreysay inay noqoto balcad waxayna ii tahay farxad gaar ah reer balcad badan iyo sida quruxda badneed ee aad noogu soo dhaweyseen insha allah waxaan rajaynaynaa maanta waxaa idinkala soo qayb galnay dhagaxdhige waxaan rajaynaynaa inaan idinku soo lalaabanno ciyaaraha ee activity ka dhici doona halkaan insha allah waqti badan aan idinkala bisaagi doona haddu ilaah yihaahdo asim annagana insha allah waxaan ka rajaynaynaa marka aad qayb sports ka siiso qaybaha soo harayna waxaan insha allah annaguna aan kugu soo mataqaanaa garab istaageynaa inaan lobi kugu galna sidii looga dhisi lahaa xarun youth center oo dhallinyarada ay wax ku bartaan farsamo gacmeed shaqaabu cabdiraxmaan xuseen cumar wadan warbaahinta qaranka soomaaliyeed jowhar